agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilki dhawaan loo magacaabay la wareegay xil wareejinta ayaa waxa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiir dawladda wasaaradda gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda agaasimaha axmed abdi kooshin iyo maxamed ali xaga wasiir dawladda wasaaradda iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa wada jir halkaasii ugu hadlay maxdin ballan qaadaya asa agaasimayna noqdo qofka ku soo hiritaan haddaa caqabad aragtaan haddaa dhibaato aragtaan idinkana waxaan idinka baahanahay kalsooni daacad furfunaan wada shaqayn kala dambayn oo nidaamka dawliga ah aynu raacno wax walba aynu ka qabanayno wasaaradda gaashaandhigga wasaaraddu waa hay'ad laf dhabarta qaranka ummadda Soomaaliya himilada bulshada Soomaaliyeed waa qaran leh waaxyaha amni oo ku dhisan laguna aasaasay qaab dowlad wanaag oo dammaanad qaadi kara fursadna siin kara ummadda Soomaaliyeed si siman dhammaantood waxaan si gaar aada inkastoo aanan meesha joogin ugu mahadcelinayaa agaasimihii hore Jihaan Cabdillaahi Xasan waxaan rajaynaynaa iyaduna sidii daaragtay oo si kale haddii agaasimi ka tagteen noola shaqayn doonto oo aanay wasaaradda ka tegin waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii aadka u baaxadda badnayd ee habeenii maalin soo jeedka lahayd muxuu ahaa ay wasaaradda guddi u soo qabatay ilaahay misaasi xasanaadka ha ugu biiriyo wasaaradda gaashaandhigga labada afarlabaatay afarta wasaaradood maanta alleyna waa ka duwan tahay wasaaradda gaashaandhigga magac ahaan iyo maamuus ahaan iyo shaqo ahaan way ka duwan tahay way ka shaqo culus tahay way ka mas-uuliyad adag tahay mas-uuliyad adag oo runtii u baahan maskax degan isku wadid ixtiraam kala dambeyn intaba u baahan waay waxaad mas-uul ka noqon doontaa sida saaxiibkaygu sheegay oqooy iyo koonfur ummaddan degan qeybaheeda kala duwan ciidanka jooga ama ciidanka maanta aan leenahay ee qeybaha 21 ilaa 43 inta iyo 27 ee 64 dhammaantooda ayaa la rabaa inaad horumarkooda iyo aad ka fikirtid Suleyqa Siman Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.